كوني حتى في اعتريني تبكاني بعد خدتي بس أسي ولا بي دوني دي بس رباك الدعي أباب ركي نعمك ودي أقولك محمد وحي متاعين كوني من تري تاني وهيست كايا بين دونتا وهيست هلغان براه بلشادة قبسطي هلغا قاضي كودي لوليو كودي لوليو كور سماري دو واحي اقبين هيست عايل بل سي هيستان دادك اللو قاضي اما اي كسع توي فهمين واسلغان دا دعيين اي تا هيست هيست عايل بل سي حالي مركي كودي لوليو لغا قاضي ayay baraha bulshada ku qorayaan dadkii waana la gaadayay heestan jacayl ahaan baan u dhageysanayay ilaan heesto heesa siyaasadeysan bay ahaayeen aad iyo aad heestan waxa sameeyay abwaan ka soo jeeda gobolka awdal oo la dhaho Cabdishakuur Badmado fanaanada qaadaysan waa Raxma Xasan heestan in ay ku socotay Soomaaliland ama kooxda SNM ee lagu jabiyay dagaalkii Goojcade waxa ku ogaanaysa heestan ayuu qaaday maalmihii ayuu tiriyay oo u dhiibay Haniyuukay maalmuhu halgan ku socday tan isaga sameeyay abwaan Cabdishakuur inuu eray sameeyo oo afkiisa ku ciilbaxo ama uu bulshada Soomaaliyeed qofba waxba mihnadiisu tahay dad waa saraakiilo dagaal iyo ma taqanay halgan bay mihnadoodu tahay dad ma inay codkooda iyo hibada Ilaahay si ay ku ciilbaxaan marka intuu hibadiisa ku ciilbaxay heese kaliya ma tirin adduunka wuxuu la qaybsaday xasuuqyadii laascaanood ay ka geysanayeen kooxda SNM واتنا لالين دي جامع لكذي لدلي او سقالي طبنك اغوستا هاي اللي بكون لاتاني صدح قرال كيسي تاسيدا بالمي مدافع دي كود عيان لاس عانوت يدانا واكوانا برا لدي سي وكو اردون كو غير سينا يي كان هان مدافع دي دولة جبوتي لغا كيناي شعب كان لغو غير عيي انو شعب كان جبوتي وحوق ما هاي صلنا اسماعيل عمر قيل لي روبكي وسوسي سوبان لان اما كوعدا SNM واتنا واتنا si wanaagsan barnaamijka markii iga sii shargareeya isa sii gaarsiiya muuqaalkan laygala dhaca meel fogna gaarsiiya YouTube-kana ku soo bira abwaankana waxa la leeyahay abwaan Soomaaliyeed oo hibadiisa ku ciilbaxay baa tahay ajarna Ilaahay waa kaga qorayaa shacabka Soomaaliyeedna ay iyo aflagaado inaan waxba lagu dareen siin karin oo ma taqaanay mar walba suugaanta wax dhiste suugaan dadka lagu dhisi karo baad umadda Soomaaliyeed u cadaysay heestan shacayl ahaan ayay dadku u dhageysan jireen oo ma taqaanayay laba qof oo ma taqaanayay dib iska helay ayay moodayeen oo dad nacab ahay ku dhex jiraan balse ma ahayn sidaasi heestu waxay ahayd hees qiimo iyo qaaye leh oo ka turjumaysa wixii ka jiray Soomaaliya gaar ahaan gobollada waqooyi iyo sidii loogu kala calaf qaaday bal aynu wada dhageysano qaybo ka mid ah heesta oo ah inta ugu muhiimsan ee lagu karbaashay kooxda SNM iyo fariinta kadib dagaalka hartigii iyo dadkii dagaalamay ay ku dambaysay sidii isku maxabeeyeen isjacaylkii walaaltinimadii kulli way ka sheekeynaysaa sidoo kale heesta waxaa la qaaday November kadib jabkii Goojcade ee uu ka dhigista kadib ayaa heesta la qaaday November baan filayaa in la qaaday 2023 waa laba bilood ama bil kadib dagaalkii Goojcade aad iyo aad balaynu wada aragno erayada heesta ugu muhiimsan oo ah kuwa ma taqaanay ku socoto kooxda SNM balse suugaanyahanada kooxda SNM way fahmeen bilowgiiba aynu aragno بس أسي ولا بي دوني دي بس رباك الدعي
انتا سدان دولستاغو كوي حانتا بوفينجري دبكو ذيبا بغتي بساسكي والهلي حانتا وحي اهيدي ووحي برشاد الصوماليا اللي قلت تري وانا لحسو غي قبل دو غيبين النهي ايام برابوغان دادي وي حانتا يا بنتي صدين لوضع سنة يريا دي وي بساسكي ندوي بعد هيبا قروا امحارو بينو كجعلنا هيبا ليري بساسكي اتو بيانك والهلي انت سو الى فانتين اينو كسو عنا مركي بابوركي نعب كودي تاير كودي بنشري وكا برشيكي افلحي دوا هل جنكي بيكشا كينسا انتان هل جنكي لجري سدو افلحي سدو اوغوريستي يسدو داتكي ديغان كان كسو دولي ما تغاناي كوحي غوصتر عيد ديغان كان كسو دوشي ما تغاناي ان عيبكا ودي لوشبي انتاسن هل جنكا اي كاليسا اريد اوغدن بيا اهيستا ينا وكوانا بدا حسبتي غضو علو بدوي كودعي هدي سبي جنساي هدي سبي جنتاي انتا سنة وحاوية بدا حسد كي لغضو وكا بدوي كودعي هدي سبي جنتاي دوا قويه لغاري ايه متغانا يهوب كدغيستي لغو سميهي iyo hiraan hirtii ciidankii sidii hirkii u duulay ee daqiiqadaha kooban ku gaaray oo waa badweyn fataaday ciidanka noqday aad iyo aad intaasna waa ilaahaysan dhamaadka kiyaan kala baaqay jiray ayay isku soo baxsaday kooy kala baydi jiray jacayl isku baaqay gayaan kala baaqan jiray ayaa isoo soo baxsaday deeway baadahayba waa gala dagaalka markii la yiri ee dadkii xuduudaha loo kala xiray ee la yiri xuduudkayagu waa yocada hatta adulbaanta laftigiisa deegaanada isasi qaato reer buuho lama tagi jirin laas caano waayo waa laga diidanaa kooxda isna magaalada buuho weeyd magaalada kaliya gobolka soo ka tirsanay caalankaas aan laga taagin hartigii kale iyo guud ahaanba shacabkii kale ee Soomaaliyeed ee la qadiyada ah hatta waxa dhacday in dad ciise ah oo hoggaaminaya professorkii Amaare Xasan ay tageen laas aanu qofku soo qadiyada Soomaaliyeed ay ku weynayd marka laga tago dadka isku dhiga ah ee meesha ku dagaalamay isaaqii Soomaalinimada aaminsanaa ayaa yimid hatta waxa kamid ah wariyashi soo baxsaday ee xabsiyada lagu hanjabay waxa kamid ah dadkii kale oo samafalo ugu dambeeyay la yiraahdo marka halkaas fanaaniintii ba kamid ah dayax dal nuushay looma kala harin xildhibaanadii senatoradii baarlamaanka federaalka Soomaaliya soddon iyo dhowr sano kadib qof calanka Soomaaliyeed oo dawladda xilka haya ba tagay marka taasi ma ahayn gayaan marka laga hadlayo dadka ee deegaanka Puntland ee SSC ma ahan waa Soomaali weyn oo dhan aad iyo aad intaasan uga baxaya waxaan la yaabwaanka shaqadaadii waad gudataa dheer macaan Allah ku sharfo fanaanadana waxa leenahay qof nagu qaaliya tahay gudahaana shacabka Soomaaliyeed aad baan salaamayaa.